kulan looga hadlayay sidii loo baajin lahaa colaad kale oo dhex marta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Oloweyn, ayna ka qayb galeen xubno ka kala tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka. Odayaal dhaqameedyo, aqoonyahanno iyo dad kale oo samadoonno ah ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xildhibaan Cabdisitaar Cabdisalaan Sheekh Xasan Barsame, isagoo ku booriyey jufooyinka dagaalamay in ay si degdeg ah u qaataan nabadda, joojiyaan dagaalada macno darrada ah. Waxaan meeshaan isugu imaanay inaan baaq u dirno walaalaheen oo iskiiga hor yimid ama isku dagaalay Oloweyn. Waxaan baaq u dhinto wixii hore oo khalad ah oo idinka dhacay intaa idinkii ah daa'u jahannam khaalidan waa ku waaraha la yiri waliba ninkii nin mu'min dilo adduunyada waa laga tagaa. Waxaa kaloon faraa akhyaarta inay ula sii dhowaadaan oo hadda maslaxada wada inay maslaxadii ku sii dadaalaan oo ay cawi iyo maalin u haystaan si ay wiil dambaas u dhimanin. Waxaana lagu heshiiyey dagaalkaas la joojiyo. Ayaa tilmaamay in lagu heshiiyey xabad joojin isagoo intaasi ku daray in ciddii ku xadgudubta xabad joojinta dhinac looga soo wada jeesan doono. Waxaana lagu heshiiyey in dagaalkaas la joojiyo. Waxaa lagu heshiiyey in walaalnimadooda la soo celiyo. Waxaa lagu heshiiyey in maanta oo taariikhda 11 ay tahay wixii saacaddan ka dambeeyo in dagaal daba uu dhicin, walaalka dhiiggiisa oo la badbaadiyo, wiilka daboo dhimanaya la joojiyo. Wax ka dhexeeya ma laha, walaalo waaya, dad kale isku dira, dadka isku diraayna muxuu ahay warkooda ay qaadanin, waxay ku xisaabtamayeen oo maanta wiilka uu ku dhimanayo wax ka bedelan oo walaalnimada ah inay ku xisaabtamaan. Waxaa halkan isugu yimid ugaas xildhibaanada beesha Galjaal, ugaas Maxamed oo ah ugaas guud ee beesha ay ka tirsan yihiin jufooyin ka dagaalamay, ayaa fariin nabadeed u diray dhinacyadaasi isagoo ka codsaday inay qaataan baaqyada nabadda. Wuxuuna intaasi raaciyey in ay wax kasta ka horumarin doonaan sidii muwaafaqo loo dhex dhigi lahaa dadkaasi walaalaha ah ee dagaalamay. Waxaa halkan isugu yimid xildhibaanada beesha Galjaal iyo odayaasha in ay go'aan ka soo saareen ciddii maanta saacaddan hadda aan joogno hadlaya laga bilaabo ciddii xabad ridda oo qaraabadaas dadkaas ahalka ka mid ah in insha allahu tacaala laga qaadi doono tallaabo loo dhammaysan yahay oo beesha Galjaal ay mataqaana ku heshiisay, maadaama siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo cid walba aan maanta meesha ku kulansanayn oo cid kasta ciddii mas-uulkeeda meesha uu joogay waxaa lagu heshiiyey oo mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay oo weliba khaaska ahay ay ballan qaadeen saacaddaas aan joogno ciddii duusha ee qof kale oo muslim oo walaalkooda dhiig ka keentay in tallaabo yacni adag laga qaadi doono insha allahu tacaala. Waxaan ugu darayaa marka aniga oo ah duubkoodii oo aan weligeed u duceyn jirnay markii ay dhibaato iyo dhacdo, waxaan halkan uu soo jeedinayaa xabad joojin oo walaalnimo ah oo qalbiga ka soo go'day oo aan ugu ducayno in Ilaahay qof walba meeshaas wixii muraadkiisa Ilaahay u sahlayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Mawlid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.